السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كلن ونعكسن هل كان واتشان الكحوجها وررك قد بدأت مقال كان كدا وندون تان وح كمدا هيدا نبض سجدة سومالية النساء أو كعب وذي وركي حليته قصو بحي إي الشباب وبين سين دلين إكرام تهليل عدبي يا دلي إكرام تهليل حل بعند آمنة أو إكرام تهليل إسكوبيليهين أو هنجوات صدرتي تليه هراء النساء جنرال تور يراء أو كهد لي دلك إكرام تهليل عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أو أفر قدب أو سؤال جليه دلك إكرام تهليل iyo sidoo kale daawad yaal waxaan idin soo gudbin doonaa hooyada dhashay ikraan tahliil oo liiraahdo qaali isla mar ahaantaana si kulul looga hadashay dilka gabadheeda iyo cid lagu tuhmayo war gordhowedna soo gaarayna waxa uu sheegayaa in wiil ay qaraabo yihiin fahad yaasiin la afduubtay hadaba yaa afduubtay ma laga yaabaa in ay arintaasi lug ku leedahay dilka ikraan tahliil xog faahfaahsan oo arintaasi la xiriirto ayaanu daawad yaal idin soo gudbin doonaa haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kale gambaleelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka ugu dambeeyay ee halkan aanu soo gelinno aanu ku bilownay kooxda al-shabaab ayaa iska fogeeyay inay wax luga ku leedahay dilka loo geystay ikraam tahliil faarax oo ahayd gabar ka tirsan nisa oo lagu eedeeyay in ay dileen nisa ayaa xalayto qoraal lagu baahiyay warbaahinta dawladda waxa ay ku tiri dabagal ay sameeyeen kadib inay ogaadeen warbixin muujinayso in gacanta ay u gashay ikraan tahliil kooxda argagixisada arxalaawayaasha ee al-shabaab kadibna ay dileen hase yeeshee maanta qoraal ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu baahiyay warbaahinta kooxda waxaana ay ku sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn afduubka iyo dilka ikraan tahliil waxay yidhaahdeen al-shabaab kama dambayno waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo ikraan tahliil al-shabaab ayaa sheegtay inay la yaab la noqotay sirdoonka dawladda soomaaliyeed in iyagu ay ku masabidaan dilka gabadhaasi sida dadka soomaaliyeed ay ula fajaceen warkaasi ayaana sheegeen inay iyaguna ula fajaceen sidaasi waxaa yidhi mas-uul u hadlay al-shabaab oo warkiisa ay baahisay kooxda al-shabaab warbaahinta taageerto dhanka kale waxay yidhaahdeen annagu waxaan beegsannaa madaxda iyo saraakiisha hay-adaha sirdoonka oo bartilmaameed ayay inoo yihiin waana sheegannaa dilkooda oo cid aan uga hebsanayno amaba aan uga baqayna ma jirto laakiin gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda ah wax shaqaa oo aanu ku leenahay ma jirto ayuu yidhi al-shabaab ayaa sheegatay in xaaladda niisa ay maanta marayso in ay iyaga dhexdooda isdilaan sida ay qoraalka u dhigeen haddii shalayto dadka muslimiinta ay raafayeen oo xabsiyada ay ka buuxinayeen qaarna si bareera u dilayeen maantana waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyaga dadka ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay ku soo jeesteen oo inta ay afduubtaanna ay dilaan haddana eheladii dadkaasi ay ku jeesjeesaan dadka soomaaliyeedna waxaanu leenahay baytari al-shabaab ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaasi oo kale ah hooye qaali maxamuud oo ah hooyada dhashay gabadhaasi ayaa hore waxay u xaqiijisay in al-shabaab aysan dilin gabadheeda ikraam tahliil faarax oo la la'aatan iyo 26-kii juun wax ka jira malahan ayay tiri hooyada waa been sal iyo raad toona aan lahayn gabadheedii la iga qaaday oo laga qaaday guriga ku yaallo xarunta niisa ayagiina bad qabaan ayadiina waa la qaaday la leeyahay wax ka jira malahan shabaab beri ayuu ka yahay arrintaasi ayay tiri hooye qaali shabaab waa ka hadli doonaan wayna beenin doonaan ayay sii tiri hooyada xalay horina waa ay uga hadleen wax ka jirana ma lahan oo gabadheeda waxay ku maqan tahay gacanta fahad yaasiin iyo weliba sidoo kale kooxda ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee niisa weli waxaan ku guda jirnaa warbixinada la xiriiro dilka loo geystay gabadhan lagu magacaabi jiray ikraan tahliil allaha u naxariistee dhanka kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa ka hadlay warkii xalayto ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee niisa ee ahaa in ikraam tahliil ay ku baxday gacanta al-shabaab cumar cabdirashiid ra-iisul wasaarihii hore ayaana ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan ku sameeyo dilka loo geystay ikraam tahliil faarax waa war aad looga naxo ayuu yidhi in aan maqlay dilka ikraam tahliil allaha u naxariistee oo hasi iyo jannatul firdowse ayuu bartiisa twitterka ku soo qoray cumar cabdirashiid waxaa dhanka kale uu sheegay in ay laga maarmaan tahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya isaga oo tixgelinayo kiiskan inuu soo magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh loona xilsaaro inay ka guungaaraan xaqiiqda dhabta ah ee arrintan daahsoon
gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay xogta hay'adda NISA ay bixisay isagoo afar qodob soo bandhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri arrin maskax gelisa ma ahan in ikraan tahliil iminka ay dowladda sheegto Al-Shabaab inay dileen. Al-Shabaab ma dilin, sidoo kalena dilkeeda iyo afduubkeeda kama dambeynin, laakiin hore uma dhicin buu yiri. Tani waxay caddayn u tahay buu yiri wadashaqaynta hay'adda nabadsugidda iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay buu yiri inaysan jirin cid ka badqabto inay gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda lagu yimaado. Waxaa kaloo iyaduna akhlaaq xumo ah buu yiri in kiis miisaankaasi leh looga hadlo fariin Facebook-ga lagu soo daabacay. Indhaha Soomaalida oo dhammi waxa ay ku jeedaan tallaabada uu qaado ra'iisul wasaare Roble, waxaana u soo jeedinayaa buu yiri afar qodob oo kala ah: kow, in uu la fariisto jawaab u qalanto siiyo waalidka ikraan tahliil; laba, in uu badbaadiyo kalsoonida iyo aaminka lagu qabo hay'adaha nabadsugidda; saddex, si taasi u dhacdana waa inuu xilka ka qaado taliyaha nabadsugidda, lana baaro kaalinta uu arrintan ku lahaa, lana xannibo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baaritaanka socdo. Qodobka afraad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo joodiyey ayaa ah in baaritaanka uu sameeyo guddi khubura ah oo si toosa xafiiska ra'iisul wasaaraha u tago, si maalinla ahna uga warbixiyo. Allah u naxariisto ikraan, ehelkeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waana la damqanaynaa ehelka ikraan tahliil, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu ku sii dhawaanaynaa. Sidoo kale goordho waxaad maqli doontaan taliyihii hore ee NISA General Tuur Yare oo ka hadlay dilka ikraan tahliil, laakiin iminka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka islamarkaana ka soo jeedo beesha Gaaljecel oo sidoo kale ikraan tahliil ay ka soo jeedo ayaa si kulul uga hadashay. Warkii ka soo baxay NISA, xildhibaanad Aamina ayaa sheegtay in Al-Shabaab iyo NISA ay isla shaqeeyaan, islamarkaana iyaga ay afduubteen markaasina ay dileen. Qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku tiri ugu horeyn waxa xanuunka iyo murugada la qaybsanaya qoyska walaasheen ikraan tahliil oo muddo ka badan laba bilood ay gabadhooda ka maqnayd dulmi iyo gobodfal weynna loo geystay magaca dowladnimada, ilaa maantana lagu hayo tacaddigaasi. Warka ku saabsan geerida ikraan ee xalayta ka soo baxay taliska hay'adda nabadsugidda waxa uu si cad u muujinayaa baytiri tuhunkii aan horeba u qabnay ee ku saabsanaa xiriirka ka dhexeyn kara taliska NISA iyo Al-Shabaab. Waxa uu falkan caddayn buuxda u yahay baytiri sida aysan u jirin cid ammaan ah, xitaa haddii ay tahay shaqaalaha dowladda, saraakiisha hay'adaha iyo shacab midna. Ma jirto cid laga yeelayo in ikraan oo ku nooleyd meeshii ugu ammaanka badnayd Muqdisho hal habeena la waayo, laba bilood kadibna naloo sheego in la dilay, weliba ay dileen Al-Shabaab. Qof kasta oo caqli saliima leh wuxuu fahmi karaa baytiri sababta warka geerida ikraan lagu soo aadiyey wakhtigan, qaabka loo dilay, fariinta iyo meesha lasoo marsiiyey, iyadoona xitaa qoyska iyo ehelka ay ka dhalatay aysan gacan ku hayn meydka gabadhooda. Ikraan waxa ay ka dhalatay baytiri tol weyn, kadibna waxay ka dhalatay Soomaali, xitaa haddii sida uu taliska NISA sheegtay ay geeriyootay ma noqon doonto mid la isaga harayo. Waa lagu xisaabtami doonaa mas-uuliyaddana cidda qaadayso waa kuwii qaatay ee qariyey ee haddana sheegay in la dilay. Haddaad qafaalateen oo aad qalateen, waa laisaga dambayn doonaa insha allah, ayay qoraalkeeda ku soo gebagabaysay xildhibaanad Aamina oo ikraan ay ka soo wada jeedaan beesha Gaaljecel, sidoo kalena ay qaraawo dhow yihiin. Tuur Yare oo ahaa taliyihii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay hadalkii ay NISA ka soo saartay kiiska ikraan tahliil. Sida ay NISA soo bandhigtay ikraan Allaha u naxariiste, laakiin waxaa qumanayd buu yiri xagga xirfad ahaanta iyo kalsoonidaba in broseska ama hanaanka uu u maray baaritaankeedu ay soo bandhigto hay'adda ay khusayso xeer ilaalinta ama guddiga baaraya kiiskaasi. Dhinaca kale, waxaan ku talinayaa buu yiri in aan la dhaawicin sumcadda hay'adda qaranka ay ugu fadhido micnaha weyn, islamar ahaantaana ay ka shaqeeyaan boqolaal saraakiil Soomaaliyeed ah oo aan ku aqaano nafuurnimo iyo daacadnimo, iyada oo la beegsanayo tiro kooban oo ka mid ah hoggaanka sare, xisaabaad gaar ahna uu kala dhexayn karo siyaasiyiinta qaar. Taliyihii hore ee NISA ayaa waxa uu ku goobaabiyey shaqaalaha hay'adda nabadsugidda, gaar ahaan hoggaanka sare,
in xaq uu ay sheegaan xataa haddii uu qaraar yahay. Ugu dambayntiina horgordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdilqafaar Xaaji Cumar oo ay walaalo yihiin Fahad Yaasiin taliyaha NISA goordhoweyd dabley hubaysan ay ka afduubteen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Afduubkan ayaa salka ku haya Allah u naxariistee dilka Ikraan Tahliil oo dowladda xalayto ay shaacisay in Al-Shabaab ay dileen walow warkaasi Al-Shabaab ay beeniyeen dhankooda. Muuqaal kooban oo dableyda afduubka geysatay ay baraha bulshada soo dhigeen xilli laga dheehan karayay iyagoo Cabdilqafaar su'aalo dhowra weydiinayo sida qoyska uu ka soo jeedo, wuxuuna sheegay in ay isku reer ka soo jeedaan Fahad Yaasiin taliyaha hay'adda NISA. Cabdilqafaar Xaaji Cumar ayaa ka mid a dhallinyarada aqoonyahanada ah ee ku nool gobolka Hiiraan. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo laamaha amniga oo ku aadan afduubka wiilkaasi dhallinyarada ah loo geystay. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka ee xogaha wararka. Intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale, iminka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.